Todobaadkii hore ayaa magaalada Addis Ababa waxaa lagu soo gabagabeeyay shir beeleed ay isugu yimaadeen madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo waxgarad kale, kaas oo laga hadlayay arrimaha ay ku tilmaameen in ay ka mid yihiin dhinacyada siyaasadda, dhaqanka iyo wax wada lahaanshaha. Shirkaasi ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay xukuumadda Soomaalilanda iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Soomaaliland oo u hadlay wasiirka hoggaanka arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa waxa uu ku sheegay inuu yahay shir aanay waxba kala soconin qabsoomidiisa iyo ujeeddada laga leeyahay midnaba. Dhinaca kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa isna mar uu ka hadlay shirkaasi waxa uu ku sheegay in aanu ahayn mid ka turjumaya dadka wada degan deegaankaasi, hase yeeshee shir kale oo ay ka qaybgeli doonaan madax dhaqameedka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Soomaalida wada degta uu ka dhici doona magaalada Goday. Haddaba fadhigii saaka ee golaha wakiilada Soomaaliland ayay mudanayaashu ka dhiibteen aragtidooda, waxaana ku sheegeen in uu shirkaasi yahay mid kala qaybinaya dadka reer Soomaaliland ee dalka wada degan. Waxay xildhibaanada qaarkood soo jeediyeen in wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo xeerkii xadidayay ka qaybgalka shirarka aanay Soomaaliland tani ugu jirin. Xildhibaanada saaka doodooda ka dhiibta shirkaasi oo aragtidooda dhiibanaya ayaa yidhi, Soomaaliland xeer baa jiray shirarka Soomaaliland hab socodkeeda, hadday tahay hab nabadgelyo iyo hab dhaqan iyo hab siyaasadeed wax ku soo biirinaya, oo aan Soomaaliland shuruucdeeda aanay salaynaynin in wax laga qabto. Waxaa jira shirar hadda dibadda laga qabanayo oo shirar qabiile oo siyaasiyiin badan oo Soomaaliland ama Salaadiin ha ahaato ama waxgarad ha ahaatee shirar ay dibadda ku hayaan. Waxaa jira garowe qofka taga ama boosaaso taga ama xamar taga oo shirar ku soo qabtaa. Soomaaliland xeerar bay ka lahayd. Haddeerna waxaa jira xeerar public ah, xeerar public ah oo aad moodo magacii Soomaaliland in lagu beddelo ah xeerar direed iyo shuruuc direed. Marka waxaan leeyahay in laga hadlo in magacii Soomaaliland dir loo beddelay, magac direed loo beddelay, iyo inuu sidiisii yahay in qodobka qoluhu ka hadlo. Hadda shir baa laga dhawaajinayaa, hadda mudanayga ka horreeya ka dhawaajinaya. Soomaaliland ma aha in loo kala abtiriyo. Soomaaliland waa Soomaaliland in la yiraahdo ku fiicanta. Laakiin haddii dir iyo waxa laga sheekeeyo kuwa kalena shirka kale ay ka qaybgelayaan, mushkilad kale ay imanaysa suldaanka kale. Golaha wakiilada ee Soomaaliland wuxuu xaq u leeyahay inuu ka hadlo wixii ama arrin siyaasadeed, maadaama yahay golo siyaasi ah ee ku soo kordha madaxda iyo dalkaba. Waxaa la qabaa xildhibaanadii ka dhawaajiyey Soomaaliland constitution-keeda wuxuu sheegayaa dadka wada degan iyo Soomaalinimada geographically eriyada ay tahay. Marka wax kastoo dhib ku ah golahan ama shir ahaado ama dhaqdhaqaaq kale ahaadee inuu soo qaado iishu taagana xaq uu leeyahay. Waxaan aaminsanahay arrintaa shirka Addis Ababa inuu dareen gelinayo dadka reer Soomaaliland. Waxaan taageersanahay in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda uu si wanaagsan uga hadlay oo uu yidhi shirka maxay ahayd Soomaaliland wax shaqaay ku leedahay ma jirto. Waxaa si la yaaba haddana inuu ka hadlay safiirka Itoobiya oo fadhiya Soomaaliland arrintii aad ka duwan uu kaga hadlay. Xukuumaddu waxaa loo baahanyay inay saxiidku uu cabo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland sida ay uga hadlayso waa inay saxa ka istaagtaa oo ay isku hagaajisataa arrimaheeda. Safiirka iyo wasaaradda iyo madaxweynuhu intaba waxay matalaa Soomaaliland la wada degan yahay. Marka waxa weeyaan hadiya jeer wixii curfikeeda iyo laga digtoonaada weeye. Waxaana problemku imika uu yahay madaxdaas si kala gedisan uga hadashay. Waxaana leenahay inta position aad xukuumadda iska taagto arrinka in qabyaalad loo kala dhaqbaa ka hortegaya. Wax kasta oo ku soo kordha Soomaaliland iyo waxyaalaha quseeya waa laga hadli karaa. Waxaan si buuxda u taageerayaa qodobkii xildhibaankii ka horreeyay uu sheegay. Ayaan sakan garaynayaa oo tribal garaynayaa in lagu soo daro ajendaha, sababtuna anigu qabiil afka ku dhufan maayo. Laakiin waxa weeye markaad eegto doorashadii u dambeysa ee Soomaaliland ka dhacday kala qaybsanaan badan ayay ummadda u keentay. Kala qaybsanaantiiba haddana la raray oo dadka jaarka ah
لوجي أولادوري أيه لوكا لغيبيو مركا مرة ده سلطة هاي وعي قدتك أيه نبتله وين أيه لوكه على الله عيبنا وما أركه حلي بعنا ده يلا عبورين سيكاستا باها تشركة لغو سوكا باكبية مغالا دا أدي سوابا أياها متسيوين ديرد لغو هايي إسلامر كان لغو قلقيب سناقب سومي ديسا قضابا دا كسوا بحي إيا وليبا وچيدا دا حلقان ما داما وكسوا باك بإسباد الله ووين أو كسوا دا جيسك أفريكا نجح هذا العناية ساب تيفي هركي ساب